رئيس وزراء حكومة فترة كصومالي حسن على غير رأي أخذ دواغ إن حكومة دي سلعة قارد شن مليون أو دولار كمريكان كأه وقو تلقى شيء لا تعالي دو عدر كنفير فارس أو دوان دل كسو قاري رئيس وزراء غير رأي سيدو كلا شيء إن مان لحيري قوبها وحبر الشدة مدشان يلواتن رئيس وزراء غير رأي شيء إن مان لحيري قوبها وحبر الشدة مدشان يتون مال مودة تاسوك بلابن يستمال انت أربعة دعاه رئيس وزراء أي سيدو كلا عرب وخد في إن دولة فترة كصومالي أي قوبة قارة وديار سي إن لقود ويدتك أسو تحنون كاسي رئيس وزراء ايا اوغو دمين اوغو باقي امد الصومالي اني موجيان تحدر اسلام مركان اي ريان قوبها انت بدن لا اسوغي مادو الله الرحمن الرحيم سيدة اد كما غشان شلاي تهيدها عافيماتك دلك وحي حقيجياني ودنك اللي هلاي كيسكي اوري عذرك لو يقانو كورونا فيروس وحان امد الصومالي اد ميلو البيجيوغان اوغو باقايا يناني ولا ان بل ساي كد دالان اني موجيان fujignan dheerada dawladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka ah sidii looga hortagi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karto dawladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilo inta la hubinayo caafimaadku ilaa hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan labo ama saddex xarumood sidoo kale waxaan rajaynaynaa in isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaanada waxa ku socota shaqo galabeyn iyo maalgelin si kula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka iman kara cudurkaas haddaba si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha dawladda ee hawshan ku hoolan si marka aan uga hortagno cudurkan shacabka Soomaaliyeed u sheegayna in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dawladda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan fujignaadtana aan u xoojino dawladdu waxay kala shaqeynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujino wax ka qabadka cudurkan waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 million oo ah lacagtii ugu horeysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan lacagtaas waxa uu qaban doonaa qof walba Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan hadii ilaahay raadiyo sidoo kale waxaan wada hadalo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortagi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan waxa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay gadaxadsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan ugu hortagi lahayn ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda caqiidadooda iyo diintooda inaan ducaysano ilaahay ku xirnaano ilaahay barano ayaan soo jeedinayaa Muuse Maxamuud Jiiso Star TV xafiiska magaalada Muqdisho.